الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهن وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، إخوتي في الإيمان، وإن شاء الله تعالى فديدي أن كشر حيني حديث النبي كالصوار ورتي صلوات الله وسلامه عليه في تنتك الصاب سنيد، وأنا فديدي إن شاء الله تعالى تضبات وحانا كجاه لنا أحاديث يدنا باب كالصاب سن وحاديث تكمدها. أما رواه الإمام الترمذي وأبو داود وأحمد وابن ماجه وغيرهم بسند حسن بالمتابعات والشواهد عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حير النبي إلهي حديث نسان شيخ إنه سند كيس مرك لسوق جيو وإسكبيا حسن بونا نقول هي بالشواهد والمتابعات وحير النبي عليه السلام سوق أمدي سلاح ليا تكون فتنة وحاهان دونتا أو دعي دونا فتن وين أيا دعي دونتا معنى هنا وحاوي ينقل كنا بيقول فتن سو قاضو بلشي كفو قادو ويان دادو كفو قادو ويان دادو هاد دان دان سنين ويان فتنة دا يكاق بادو أو كعرارو إلهي جل وعلا كم مغان قلع معنى هو سيداس ويان تكون فتنة فتنة داسي محاين دعي دعي محاي سمين دونتا وحير النبي عليه السلام تستنظف العرب فتنتاس وحي للك الله سيمد دونتا أي لبادن قارسين دونتا عرب أوردن هل كان عرب توحى لغا ودينا ومسلمين توردن ويبريغا وحا مسلمين هو النبي قولها ديدا عرب بيهايين سيدا روايات كساكوسو أرورينا ومؤمن إيا مسلم أحاديث كلا إيا آثار كلا إيا روايات كلا كساكوسو أرورين marka waxa loo jeedayaa waa qof kasto oo muslim aha ayaa fitantaasi haday dhacdo ayay saameynaysa way fitantaasi taabanaysa macnuhu waxa marka ka digtoonaada fitantaasi ma aha fitan diin ku saabsan ee waa fitan ama xoolo ku saabsan oo xoolaha isku diidan yahay lagu dagaalamaya ama maal baa lagu dagaalamaya ama dhul baa lagu dagaalamaya ama qabyaalad iyo qolo qolo lagu dagaalamaya fitan noocaas ah weeyaan oo muslimiintu iska horkeenaysa ama waxa weeyaan kursiba lagu dagaalamaya iyo siyaasad iyo politik lagu dagaalamaya marka fitan noocaas markay dhacdo muslimiintana isu keento ee la isku dilo dadka dhintay masiirkooda iyo mustaqbalkooda waa maxay tiibu nabigu ka hadlay wuxuu yiri salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qatlaha finnaar dadkaas qoloqolada isku dilaya ama qabyaalada isku dilaya ama siyaasad isku dilaya ama kursi isku dilaya labada qoloba ciddii ka dhimatay naartay galayaan ayuu nabigu calayhi salaatu wallaahi wasalaamu liannahum maxay u galayaan qasadku u dhintay ilaahayna ma aha nabina ma aha diinna ma aha ee waa qolo iyo qabyaalad iyo dhul iyo xoolo iyo kursi iyo siyaasad waxaasaa la isku dilay kii markaa sidaa ku dhintay finnaar ayuu nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi naarta ayuu galayaa sababtuna waa sida aan sheegayno weeyaan wuxuu nabigu calayhi salaatu wallaahi wasalaamu uu sii hadal qaaday uu sii sheegay uu yidhi allisaanu fiiha ashaddu min waqci sayfi fitantaas markay dhacdo carabka oo lala galo ama carabka oo lagaga qayb qaato ama ha noqoto gabay ama ha noqoto hees ama ha noqoto qoraal ama ha noqoto qudbad ama ha noqoto wax kale fitantaas oo laga qayb qaataayo carabka lagaga qayb qaataayo ashaddu min waqci sayfi waxay ka xanuun kulushahay ama ka ta'thiir weyn tahay ama ay ka saameyn weyn tahay buu nabigu calayhi salaam xabada dhacaysa iyo seefta dhacaya carabka ayaa ka saameyn weyn buu yiri yani carabka ayaa ka ta'thiir weyn marka xadiiskaas nabigu calayhi salaatu wallaahi wasalaamu waxyaalaha u weynaan kala soo baxayna waxaa ka mid ahaa inkastay fawaayiddiisu aada u badan tahay in horta fitan weyn ay soo socoto
mar hadday fitina soo socotona waxa weeyaan waa ka digtoonaada oo ka hadha. Taasi waa mid talabaad. Nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaam wuxuu inoo sheegayaa fitanta adduunyada ku saabsan ama xoolo ku saabsan ama maal ku saabsan hadday dhacdo, ciddii ku dhimatay waa ahlu naar. arrinta saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan carabka oo lagaga qayb galay fitantu, iyo kan xabadda ridayay ee dadka dhiiggooda daadinhayay waa isku dembi. Kan dadka kicinhaya iyo kan xabadda ridayay waa isku dembi haddii uuna kani kaba dembi weyneyn. waxaa kale oo soo aroortay fi sunan alwaarida fi lfitani wa qawaa'iliha iyo wasaacati wa ishraatiha, kitaabka waxaa ku soo arooray. waxaana kitaabka qoray imaam la yidhaahdo abi camr cuhmaan ibnu saciid addaani raximahu llahu tacaala can muxamed ibnu lwaliid alqurashi, waa athar ama waa taabici ninkani taqriiban, haduuna siqaaru taabiciin ba ahayn. wuxuuna soo warinhayaa athar xadiisku markii uu mursal yahay, isna ixtijaajkiisa in la deliishado iyo inaan la deliishanin culimmada islaamku dood ayay kala yihiin. culimmo badan islaamina way qabaan ina deliishado, kuwo kalena iyo ra'yi kale ka qabaan. muxuu yihi nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaam, alkalaamu fi lfitnati damun yaquturu, fitanta markay dhacayso in hadal lagaga qayb qaato, oraah lagaga qayb qaato, kicin lagaga qayb qaato, isku dirid dadka la isku diraya lagaga qayb qaataay, waa dhiig da-aya, waa dhiig da-aya oo daadanhaya ayuu la mid yahay. marka macnuhuna waxa weeyaan carabku mar hadday fitina dhacdo, qofka muslimka waa inuu carabkiisa haysto, qofka muslimka waa inuu carabkiisa aad iyo aad u xafido uu ula socdo ayaa muhiim ahaa. wa fi sunan alwaarida waxaa ku soo aroortay aydan kitaabkaas aan horey usoo sheegnay, can shurayxin alqaadii qaala maa akhbartu wala istakhbartu mundu kaanat alfitna. wuxuu sheegayaa ninkaasi oo qaadi ahaan jiray xil aada u sarreeyana dowladda islaamka ka ahaan jiray, ayaa wuxuu inoo sheegayaa qiso asaga soo martay oo markay fitna dhacdo waxa la qabta ay tahay. marka wuxuu yihi maa akhbartu wala istakhbartu mundu kaanat alfitna, fitantu markay dhacday weligeyna cid ma oranin maxaa dhacay, mana ana oranin buu yiri, waxaas iyo waxaas ayaa dhacay maana oranin buu yiri. qaala masruuq wuxuu yiri, low kuntu mithlak lasaranii an akuuna qad mittu, sheekhow ayuu yidhi haddaan adoo kale ahaan lahaa. marka macnuhuna waxa weeyaan qofka muslimki ihi markay fitana sidan oo kale u dhacdo waa in waxa weeyaan uu aada carabkiisa u ilaashado, uu aada waxa weeyaan maxaa dhacay iyo maxaa la lahaa midna waa inuuna oranin. macnuhuna waxa weeyaan markay wax dhacaan inaadan oranin waxaasaa dhacay, dadkana aadan waraysanin ayaa muhiim ahaa, id afkaaga iska haysato. salafu saalixina waxa weeyaan qolkay waxaan oo kale dhacaan labay u qaybsami jireen, qolo waxa weeyaan maxaa dhacayna cidna mayna oran jirin, maxaa dhacayna mayna oran jirin, waxaasaa dhacayna mayna oran jirin. qolo kalena waxa weeyaan way iska wareysan jireen wixii dhaca, laakiin iyagu mayna waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay midna mayna oran jirin. wa qaala ibnu cabaas fi nafsi almasdar, ibnu cabaas isna waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, innama alfitnatu billisaani walaysat bilyad, fitnada hadday dhacdo waxa ugu weyn ee horeeyay waa carabka buu yidhi, ee gacantaba ma ah. sababtuna waxa weeyaan dee gacantan iyo gacan ka hadalka waxa ka horeeyay waxa weeyaan waa carabka ka horeeya. wa fi sunan alwaarida fi lfitan lidaani bisanadin xasanin, waxaa ku soo arooray ila alwadiin binu cataa radia allahu tacaala canhu, ninkanina waa nin taabici ahaa, sanadkanina ilaa laga soo gaadha alwadiin binu cataagaasi sanadkani waa xasan, isna waa mursal xadiiskani,
مرسل كان هران سو شكي احتجاج بالحديث المرسل إن أي تاني مسألة علماء الإسلامكم أي كوكلا عرفتي دوينهن وحجر النبي يقول صلى الله عليه وسلم ليأتين على العلماء زمان يقتلون فيه كما يقتل اللصوص فيا ليت العلماء يومئذ تحامقوا أثر كان مرسل كأها سند كيسن أو حسن كيهي وحوليها النبي عليه السلام ليأتين على العلماء وحاكو إيمان دونا ددك أقوينيهن كا الدين تقران هيا أما علمكن كلا ما ديك أهبا قران هيا ددك الدير قرد كا أقوينيهن كا وحاكو إيمان دونا وقت لو لين دونا لو أغارسن دونا لو بيكسن دونا سيد توقتا لو بيكسن دونا لو لايو معنون حوين فتنوين بارد عدون تا fitan taas markaa wuxuu kaga sii waramay calayhi salaam cida la beegsan doono ee la ugaarsan doono ee lagu baacsan doonaayo inay noqon doonaan aqoonyahanka marka qofka culimada ah marka maxaa la gudboon markay fitantu sida ay noqoto ay faraha ka baxdo maxaa la gudboon maxaysa tahay inuu ku dhaqmo faya laytal culamaa yawma idin taxamaqu haddii buu yiri nabigu calayhi salaam maalinka dadka culimadiihi ay isyareeyaan ayna fitanta dhex boodin oo dadka culimadu waxa weyn ay is dhaandhaamiyaan ama is doqomeeyaan iska soo qaadaan waxaan waxba ogeyno waxba warkeyn haday iska soo qaadaan ayaa muhiim u ah buu yiri marka taas waxay ka dhigantahay iyaduna ama asarka aan ka faa'iideysanayn in iyada fitan kala soo socoto oo ilaahay jalla wacala laga magangalo fitanta ay tahay in ilaahay laga magangalo jalla wacala ayaa dadka aqoonyahanka waliba ayay tahay inay kasii gabadaan ayay tahay inay kasii dhuuntaan ayay tahay inay fitanta iska sii khabeeyaan ay maalinka is dhaandhaamiyaan laakiin waa mushkilad inteeda la eg haddii fitanti nuuc dooni ha noqoto tu adduunye ha noqoto tu maal ha noqoto tu kursi ha noqoto tu qabyaaladeed ha noqoto haddii dadkii culimadaha iyaguba waxa weeyaan ay calanka u qaadaan ama hogaamiyeyaalba ay ka noqdaan ama ay bulshadii horboodaan waa musiibo inteeda la eg waana mushkilo inteeda la eg ee musiibo noocaasi markay dhacdo iyo fitan noocaasihi ayay tahay dadka culimmadu iyagu inay ka gaabsadaan carabkooda inay kaga gaabsadaan afkooda inay kaga gaabsadaan qalinkooda inay kaga gaabsadaan aragooda inay kaga gaabsadaan inay iska khabeeyaan ay ka dhuuntaan yacni ay iska dhuumiyaan ama waxaanka iska qariyaan fitantaas ayaa muhiim u ah mar hadday xaaladii halkaa ay gaadho وفي سنن أبي داود وحكو سعاروري ومعجم الأوسط للإمام الطبراني رحمه الله تعالى عن أبي هريرة والحديث حسن بشواهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن النبي يري صلوات الله وسلامه عليه ستكون فتنة فتن أياد عدونتا صماء دقلا بكماء أفلا عمياء عندلا من أشرف لها فتنتاس عدي اسمو جيسا استوستا وقعن هاديسا ماذا حكرو قادا استشرفت له ويسو جيدن هيسا وإشراف اللسان فيها عربك أولا لقلو فتنتاس عربك أولا قباهيو أما لغاقة قيب قاتاينا كوقوع السيف وحي لم يتاهم قف سيفتي سي كولاقالي وسيفتي فتنتا كاقة قاتاي أي لم يتاهم مالك حديث كان إسنا وحينو عدين هيا إن فتن وين أي سوى سعوته أي تهي إلهي تبارك وتعالى إلا كما قالوا تاسي وامد فتن تيبو النبي السيفية دادك وضع كولك فتن لغا هادينا وحا لغا وضع وضعك فتن توضع أي لغا هاليا waa dad dhegala abu nabigu calayhi salaam macnuhuna waxa weyn dadka fitnaawiyiinta ahaa ee fitanta wadaay qur-aanna maqli maayaan xadiisna maqli maayaan waana maqli maayaan khayr maqli maayaan wanaag maqli maayaan oday maqli maayaan ugaas maqli maayaan aqoonyahan maqli maayaan dhega kuma yaalin talabaadna uu ku tilmaamay dadka fitna wadawayaasha ahaa samaa-u waa dad waxa weeyaan dhegala
waa dad dhegala oon waxba maqlayn. Bakmaa'u waa dad afla, camiyaa'u waa dad indhala. Fitantaas iyo dadka wada ayuu nabigu ka hadlay sallallahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi man ashrafa lahaa, qofkii fitantaas istusa ama u gacan haadiya ama u dhowaada ama ku baxa ama u daawasho tagaay, istasharafat lahu, iyaduna way soo jiidanaysaa. Marka magnad bay fitnadu leedahay, magnad iyo maqnaatiis ayay fitantu leedahay. Qofkii istusaba way soo dhufanaysaa, qofkii ku dhowaadaba way soo dhufanaysaa, qofkii u gacan haadiyaba gacantay soo jiidaysaa. Marka macnuhu waxa weeye waan ka gabada oo ka dheeraada. Wuxuu ka waramay wa ishraafu lisaani fiiha, carabka oo lagaga qayb qaato waxay la mid tahay buu yidhi seefto oo lagaga qayb qaato. Marka kanna waxa weeyaan fitantuna nabigu ka waramaya calayhi salaam xadiiska mumayizaadka ku yaalay, fitanta naawiyiinta soo socdaay ee dhici doontaay dadka wada inay dinda dhegala oo afla oo indhala. Fitantu markay sidaa tahay laysma tuso, loomana gacan haadiyo, carabna lagagama qayb qaata ee waa laga dheeraadaa. Wa fi lfitan linucaym ibnu xamaad bisanadin rijaaluhu thiqaat, kitaabkan waxaa ku soo arooray alfitan la yidhaha linucaym ibnu xamaad. An abi hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi arbacu fitanin takunu bacdii, waxaa iman doontaa afar nooc oo fitnad ah, afar fitno oo kala duwan ayaa ummadda muslimka ah ku dhici doonta. Waa noocee fitnooyinkaasi? Tii buu ka warramay nabigu wuxuu yihi calayhi salaam, aluula, fitanta hore, tusfaku fiiha dimaa, khilaaf baa dhici doona muslimiinta dhexooda, iskhilaafaano dhiig baa ku daadan doona, dhiig baa lagu yaacin doonaa, dhiig baa lagu daadin doonaa. Athaaniyatu, fitanta labaadna, yustaxallu fiiha dimaa'u wal amwaalu, waa fitan dhiigga islaamka lagu bannaysan doono, xoolaha muslimiintana waa lagu bannaysan doonaa. Marka fitantii hore iyo talabaad waxay ka siman yihiin horta mid kasta dhiig baa ku daadan, laakiin fitanta labaad maxay dheer tahay? Dhiiggii waxaa u raaci doona xoolaha muslimiinta oo lagu boobo ayaa ku dhici doona, oo xoolaha muslimiinta oo lagu xalaashado ayaa ku xigi doona. Athaalithatu, ta saddexaadna, yustaxallu fiiha dimaa'u wal amwaalu walfuruuj, fitanta saddexaada dhici doonta waa nooc kale iyaduna. Wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaam iyadana in lagu xalaashan doono dhiigga islaamka iyo xoolaha islaamka, inta labadii horena way dhacday. Tan maxaa ku cusub saddexaad? Walfuruuj, wixii cirdi la oran jiray ee sharaf la oran jiray ee dumarka la oran jiray ayaa lagu darsan, kufsi baa tan ku jira. Gabdhihii muslimiinka oo laysu xalaashado qoloba qolada kale intay gaadayso, qoloba qolobkina dumarkoodii soo qabsato, in waxa weeyaan dumarkiina lagu xalaashado iyo furuujtii ayaa ta saddexaadna ku cusub, waana fitantii hore ka weyn. Ta afraad nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu ullahi wasalaam, iyadana dhici doonta, waraabicatu camyaa'u samaa'u tucraku fiiha ummatii carkil adiim. Fitanta afraad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, camiyaa waa dadka wada fitantaasi, waa dad indhala, waa dad dhegala. Fitantaasi ummadda muslimiinta ah buu yidhi nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaamu, way asalayn doontaa, oo say u asalayn doontaa sida haragga loo asaleeyo. Haraggan dadka baadiyaha garan haya, markii uu neefku baktiyo haraggaa lagala baxaa, haraggii baa geedo kulul iyo intii la qurmiyo ayaa la asalayn, waa la idiimayn, waa la xoodhin. Markaasa waxaa laga dhammaynhayaa haragga dhogor oo dhan baa laga dhammaynhayaa. Markii dhogor oo dhan laga dhammeeyo baa haraggii wuxuu soo baxayaa idiin isaga aho oo saan cad aha oon hal dhogorihi ku olin. Marka fitantaasi buu yihi nabigu calayhi salaatu ullahi wasalaamu, ummadaydan ayay dhogorta ka siibaysaa. Bimaanaatu waxa fitan waxay noqon lagu baaba'o, fitan waxay noqon dadka hadaamisa, fitan waxay noqon dadka
dabar jebisa fitan waxay noqon dadka dhaawac weyn u soo geysata. Marka saa daraad nabi wuxuu alayhi salaam tucraku fiiha ummati carkal adiim, sida haragga loo asaleeyo ee loo deebiyo ee loo xooriyo ayay fitantaasi ummadan u asalayn doontaa, ay dhogorta uga qaadi doontaa. Marka fitamahaas waxa weeyaan walaalayaal, uu nabigu calayhi salaatullaahi wasalaam uu ka warramayo ee dhiigga islaamkii lagu daadinayo, ee xoolihii islaamka lagu xalaashanayo, ee furuujtii iyo dumarkii iyo cirdigii iyo cawradiina lagu bannaysanayo, fitantaas indhahala ee dhegahala ee afkala een waxba kaa maqlaynin oo wax ilaahay tabaaraka watacaala laga magan galo, ay tahayna qofka muslimku inuu aada uga fogaado. Fitantaas dadka waday ee iminka waday markii bilowgeedii halkaasay gaadhi, cidna mayna islahayn. Laakiin mar hadday fitani bilaabato, fitan waa la bilaabi karaa laakiin lama joojin karayo. Mar fitan waxa weeyaan qofku wuu bilaabi karaa laakiin ma soo afxidi karayo. Marka dadkan fitantan halkaa gaadhay markii bilowgeedii hore dadkii bilaabay, isma lahan halkaasi wax ku dambayn doonaan. Laakiin mar ay xeedho iyo fadhaal kala dhaceen ayayna waxba taraynin calaa calku. درسنا ما إن شاء الله تعالى أنت سكوت ديها بالحديث كنا إن شاء الله روايات كيس كلا وحنكوفا فاهين دونا روايات كان كلا حديث وحنكوفا فاهين دونا فرديشان كلا إن سوسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.